السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اسحاتو حلقه الليل سو دوبال حلقه عندنا جلسه حتى ما برتا كلنا برابلش لويس باك وارجو عبد الله احمد نون لويس باك وانا نسيت جلالك انه وما قيسه وحن اذن ليه السلام وناكسن ميرو البو اجوكتان سو البو اجوكتان هبيني مالو وحي اذن تهي كلي سلام ودي قدوتين ادي انا افرح سنه فرحت معي كنت مكسي ما سوا اكو عزبه اكو عزبه سي وداكسن يا يسو دويسن اي ديري جليسن كوميتي دي نمر البو كنا نحصدها صوبتا ديري جلنا ايتينا كوري هور وسع هور وسع sin hor u socdaan ku dhay idinka idii doontii loo joog joog dib aw noqonin marka waxaan idin leeyahay asxaabay loo isbaag wax loo sameeyo waan fahmi kartaa aniga waxaan ahay shaqaale ka tirsan baada farm brood waxa uu far badan ay bulshada u qabtaa aniga dhankayga soomaaha farm brood markii la dhaho wixii macquul ah waan isla meel diga doonaa wax walba aad jeceshin qaabul baa aad jeceshin run ahaanta hadda dadyo far badan ayaa idin soo dhigay ma aha barnaamijka aad ka soo dowladkaas halkaas kuma ekaan waxaan u soo dhigay oo kaliya barnaamijkeena inuu sii socon doono continue sababtoo hadda waxaan idin soo dhigay dadkan inaan idin hayo laakiin aan rabo wareysi inaan ka qaado wareysigana wax kale maaha waxaan rabay meel wanaagsan oo qurux badan inaan sameeyo istuudiyihiin hadda maasha allah waan u dhammaystiriyan wax keliya iyo dhiban waxay tahay waqtiga ani ayaga aan isqaban lahayn waqtigan kulley hore idin kuguma sheegay laakiin hadda waan idin sheegi doonaa ugu soo dhow yahay maalmahan dhexdiisa waxaad arki doontaan barnaamijka ugu horreeya wareysiga ugu horreeya wareysiga ma rabo inuu noqdo mishan daqiiq waxaan rabaa documentary shaqsiga waqtiga uu soo galay waxyaabaha uu kala kulmay inta uu ku dhex jiray xallaha filim turjumista iyo waxa uu damacsan yahay mustaqbalka kulli sheeka dhammaystiran oo waqti fiican aad idinkana ku qaadan doontaan ma rabo koob shaaha inaad soo shubataan sheekadan idinka dhamaato waxaan rabaa shaaha ma dhammaaday haa mid kalena soo sameeya daangada aaw waxaan rabaa dadka wax farxad gelina inaad sameeyo annaba ay kaseysin idinkana waa dinkasaa aanba iskasna maxaa isku kaseydaa ma kaseeyi wixii idinka iyu kaseysay anna aniyu kaseeyi idinka wax kalemana iyu kaseynin waxaa eeda inaa idhiirigelisay anna waxaa iyu kaseysayen waxqabad waxqabadkana wax kale maaha waxqabadka maxaa waay wax walbo adiga aad jeceshihin inaan idin soo bandhigo run ahaanta wallaahi innaba caadimatiin sida wanaagsan ee aad micnaha ii gacan qabateen baraha bulshada qofka markuu soo galo waa sida qof markaas dhashoo kale gurgurishii balaa kula laakiin idinka waxay dhahdeen low soco ha gurgurinin maasha allah aadi aadan idinkaga mahad celina sida wanaagsan ee aad iisoo dhameysan anigan waxaad igu ogtihiin maxaa igu ogtihiin he waxaa igu ogtihiin wax kale maaha wixii idinka jeceshihin laa nikeeni karaa moogii yaa saayakh saa idinka wax walba igu qabateen anna waxaan jeclaa inaa wax walba idinkuu qabto السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركان كبحنا وعيدين جعلان مركان سوغلان وعيدين جعلان باي باي.